marka leh iyo noqosho wanaagsan qaybtan waxaan ku soo hadal qaadi doonaa ama kaga hadli doonaa normality testing. Sida caadiga ah normality testing waa qayb aad muhiim u ah sababtoo ah daato markaad keensato intaadan ka shaqo gelin waa muhiim inaad ogaato badanaa marka descriptive TV la samaynayo normality testing ayagaa lagu ogaadaa laakiin inferential data markaad samaynayso mostly waxyaabaha marka la fiiriyo waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano normality testing oo markaa daatada ay tahay normal distribution. Okay, soo marka daatada iska fiiri normal distribution ay tahay haddii ay tahayna waxa weeye parameter testis ayaa la sameeyaa haddii ay samaynayna non parameter test. Soo marka wax walba oo marka parameter test la test walba ah la sameeyo non parameter test kale uu leeyahay macnaha inkastoo badanaa midka aad ugu mataqaanaad mataqaanaa samayn doonin qaybteena maybe inaad gadaal kaga soo tahay laakiin waxyaaba badan hadda focus garaynayna all datadayna waxaan assume garaynayna inay tahay normal distribution. Okay, oo datadaas caadi oo nadiifa loo socdo normal distribution marka muxuu yahay waxa weeyaan normal distribution dad maqasho in xogta dadka laga aruuriyey aanay mataqaanaa ahayn dad oo marka kala data fog oo marka aysan ku jirin wax la yihaahdo maxaa la dhihi jiray aysan ku jirin wax la yihaahdo datadaas inaysan ku jirin oo layer oo layer waxa weeye waa datada kala soo qabo marka dad xog aruurinayso isuufu meesha yihiin inaanay markaa jirin dadyow dadkaas ka mid ah xogta laga aruurinayay oo jawaabahooda runya been waxay rataa noqotee aanay noqon jawaabahooda jawaab ka fog jawaabaha dad kala bixinaya. So marka haddii ka fogaato kala soo qabada da'da la weysanaysay da' labaatan sana ay ku wada sheegayeen toban sideed toban sagaal labaatan laatay laba laatay saddex ilaa soddon ilaa toban dhexdeeda wareegeysa kala soo qabo ama toban ilaa ilaa dhexdeeda daatada wareegeyso arday jaamacadigata iskuuligata wareysanayso waxaa dhici karta mararka qaar marka in si mataqaanahay kutalagal ama si aan kutalagal ahayn dadka qaar ka mid a ama si saxda iyo odayaal ayagoo ah ay doortaan konton iyo shan konton iyo lix daatada marka afar ilaa shan qofood haddii dadku nambarku yaraay markaa dad yar oo ka mid a haddii ay markaa number wey sheegtaan daatadii waxay ka dhigayaan mid aan normal distributed ahayn oo normalitiga ayay markaa waxay ka dhigaysaa mid saamaysa normalitigaas markaa badanaa waxaa loo saxayo insha allahu tacaala waxaa la yihahdo daatada inay markaa mataqaanaahay dad external dad oo markaa extreme value haya ama extreme value low ah inaanay meeshii ku jirin ayaa muhiima. Okay, haddii normality testing marka sidee loo testi garayaa waan isla garanay. Okay, daatadii markii dhaweytaan soo gelinayay jinkii hore ayaa halkeeda kasii wadanayaa haddaa doontana mid cusub ayaa soo gashan kartaa mataqaan ama kuwii halkaa u yihiin gublashkii aan testi garayn doonaa dhimada laakiin midda ii taalla haddaan ku bilaabo kama soo qabo waxaan rabaaba inaan fiiriyo daatadan hadda age maho agekan ilaa intala qofooda xogtaan laga aruuriyey report haddaan kunoqligiisuu sheegayaa laakiin halkaana magaari karaa ilaa waxaa laga aruuriyey daatadan laba boqol afartan iyo sagaal qofood dadkaan marka da'dooda haddaan fiirino dad normal distributed miya ayna fanoon hadda ima muuqato dad da weyn saaidi jiro mees waa ku jiri karaan. Okay, see loo testi garaynaa marka variablekaasaan rabaa c three ku jiro ama age la yihahdo inaad magaciisa soo testigiisa sameeyo waxaad tegaysaa stapa kadib waxaa ka bilaabay basic qaybta ugu koreysa tagee iyadoo garaafa waa lasoo sawiri karaa waa arki doonaa then waxaan samaynaynaa marka normality testigaana ku samaya. Okay, normal test markaan ku dhufto halkaa waxaan kasoo dooranayaa wax la yihaahdo variablka age oo kale age markaa kili kilik si halkaa way galaa variablkaan testi garayn doono waa age macnaheeda saas waa then waxaan samaynayaa waxba kale mubadelin okay leedahay. Okay, marka yaraa marka waxaan arkaynaa kolomkan ayna waxaa abuurmaya calaamadaan calaamadaan marka waxa muhiimkaahi waxay tahay macnaha u yeelaya halkaana nadiif ugu arki kartaa culays wuxuu keeliya b faluga 0.0005 so that normality test normal miya probability blood oigekan mataqaanaa b faluga muxuu sheegaya wuxuu sheegaa daatadani in ay tahay mid aanay normal distributed ahayn sida caadiga waxaa jiro mataqaanaa hypothesis dhahayo mar walbahay ama daato walbahay sida caadiga waa normal distributed waa normal distributed ilaa iyo wax diidan ama waxaan leeya laga helo marka kuugaad waa sax wax walbana dedhadu waa saasay ku dhisanta wax walba waa run ilaa wax diidaya inay beyihii keenaya laga helo qof kastaahi waa dembi la-aan ilaa dembiila laga dhigo mani saas waa so marka hypothesis wax la yidhahdo nal hypothesis ku uu sheegayaa in mar walba ahi daatadan ay tahay mataqaanaa normal hsab one wuxuu sheegaa in imean waxaa hsab one kale testigareynana waxay tahay
is inaysan normal ahayn. So marka HSAB 1 always gormay accepted taa marka 0.05 ka yarta. Okay? Haddii ay confidence interval ay taa 95.1. haddii marka ma taqaanahay ay b value ka yaraato 0.05 HSAB 1 ay accepted ah oo sheegayo inaysan daadsan normal ahayn. haddii laakiin 0.05 ay ka badato b value kuu soo baxa macnaheed HSAB 0 ayaa accepted ah, taasoo macnaheed ay tahay normal distributed waaye daadadaas. haddaa tida normal distributed miya maya ma aha. hadda waxaa arkaysaa kulli waxaa dhici doona hadda meesha sida ka muuqato horta qof ka mid a dadkaani laa caadiso waxaa arkaynaa boqol iyo wax sanuu jiraaba la jirto hal qofaa boqol iyo xoogaa jiro meeshaas waxaa wey qofkaas horta uu hayaa dhibaato weyn dadkaan asaa tujiyo kulli normal testing car figure waa soo muujinaya. laakiin tan waxaan filayaa inay ka jirta hadii b value 0.05 ka yaraato daatas normal distributed ma aha. hadday ka badatana waa normal distributed. hadday daatada marka maxaa waay normal distributed ma aha. oo marka waxaa ku jirto data uu layersa ayaa ku jirta gudaha darugalaha kuleeyay waa arki karnaa. oo sababtoo ah daatada iyadoo ku aruursan meelahan taqaanaa labaatan inay ahaatay ay ahayd ayaa halmar waxaa arkaysaa labaatan ay ka kaceysaa qaar badanoo afartanaa galaa qaar kaloo lixdanaa galaa qaar kaloo okay dhima laha aan fiirino dhanka kale kan si kaloo iskarahay. waxaan sidoo kale fiirin karnaa inaan ku noqono normal distributed graph kan saami jira ilaa iyo sabeen kadib age kibisa u yiraaya waxba kala ma rabo okay aan ahay graphical age ku sameeyna waa kana marka normal distribution ay tahay kana ka arkay ee inaysan ahayn kana marka ka arkaysa horta nambarka b value isla nambarka uu sheegayaa dad aragtaa marka fiirin 0.005 ayuu yahay ama kiri yahay so marka 0.05 waa kiri yahay le 0.00 ala sigro yahay maana waa laba sigro aniga 0.05 saaray ay la ekaato ama kheerato ama ka baato dara so marka sorry inay ka baato haray laakiin kama qadnay waa ka sii hay aad uu sii yarta taa macnaheedu waxa weey HSAB 0 ayaa accepted ah taasoo sheegayso sorry HSAB 1 ayaa accepted ah taasoo sheegayso inay sa normal distributed ah la ahay sidii ki hadii isoo sheegay ay yana ishiigisa. all right good halkan hadii medium oo kale uu noo soo muuji lahaa si fudud waxaan arki lahayn medium waaba kana caaba markaysa mar walba waxaa weeyaan labada number ee medium ka maaratay iyo isku mid noqdaan iyo meanka daatada waa normal distributed laakiin haddii ay isku mid noqo waayaan micnaheeda normal distributed maaha taasna way jirtaa. inta haddaan fiiriyo marka kaarfiga ayuu muhiim ahaa daatada bartamaheedu waa halkaas sida hadda ay sheegayso laakiin daatada inta may ku aruursantaa macnihii labada calaamada oo mataqana kerfiga tail ma leedaha masamale way leedahay dhinkaana tail ku leedaha sababtoo ah group waxaa jira halkan oo extreme haya ah ani extreme haya maxaa ulajeeda dadka ayagoo 30 sano 40 sano iyo 60 sano intaas u dhexeeya ayaa qaar kamid a waxay jiraan 60 sano iyo ka badan ilaa iyo 70 sano dhanka kale ka waran wax ma jiraan maya ma jiraan waxba okay oo dad aad u dayar meesha ma yaala 20 sano kasoo kacdaa si toosa weliba 20 maahan 20 ka kore kasoo kacdaa sodomeeya meelahaas bartamaha u adaadda so marka halkaasaa bartamii ah laakiin waxaa laga yaabaa sida caadiga dadka badankood sida calaamadaa ka arkaysa inay halkaa inuu ku aada yahay laakiin yaa intuu wada inta waxaa u wada layerskan ayaa intuu wada okay layerku sida intuu wada oo layerka intuu wadaana su u wada because of mean markii la samaynayo sida caadiga kaarfiga meana laga sameeyaa meanka marka la samaynayana waa laqaana mean maxaa lagu xisaabiyaa okay of an green descriptive game aad u garto ayaa muhiim laakiin sida loo sameeyo kulli cid walba I think any basic to fahm okay hadaba marka la sameynayo meanka aadi waxaa la isku daraa daatada meesha taalo dhan la isu geynaya kadibna waxaa loo qeyba inta ay tahay okay marka taas la sameeyo marka haddii nambaro waaweyn oo daatada kale ka badan totalka lagu daro nambar ahaan tiriskana hal nambar ahaan loo isticmaalayo maxaa dhacaya wuxuu sameynaya daatada iyo wuxuu soo wadayaa dhanka uu nambarkaasi jiro hadduu nambar weyn yahayna daatadii uu badinayaa hadduu nambar yar yahayna daatadii uu yareynaa taasaa waxaa dhacay marka nambarkii dadkii bartamaha ahaa kam soo qabaa dadka dhan 20 jireen ama 25 ay wada jireen ano konton qofood wareysta haddii laba qofood ama 3 qofood oo 80 sano jirto meesha soo gasha maxaa dhaca 80-kan kale waa isku darsoomaa keligood maxay u dhigmaa marka 10 qofood camal u dhigmaa daatadii maxay ka dhigayaan marka maadaama totalki tan uu wadato loo wada qaybinaa marka la wada qaybiyo meeshii 20-kii kuwin afreej soo baxa la rabaa 30 tagay afreej sax miyaan afreejkaas may sax ma oo layerka marka saameynaa oo extreme value haya kaasaa marka intuu jiidaya calaamada haddii uu nambar aad u yar ku jirana isna intuu jiidaya waa ninka bilixda
صدق ليركو سامين تنوع سويا سامينا يا إكستريم هاي فرق من الأوكرا إكستريم اللي هو فرق من الأوكرا سد عادي قام مركز عدد ده كلام نورمال سيربيتيد معها عادي أن سيربيش كمان كلام على عيو منه واسيمتريك أو نورمال سيربيتيد منه حويا وتقانا ليفتي تيري منه حويا ريتين هذا مركز بيكون ناس نوع ريتين بيكون شو بيدي يعني ده كلام شو بيرد أوبركا إكستريم فرق وهاي يا جل سو حرجينا يا انت سنه كلير تاي ده فمرك هدي اي نورمال ديستريبيوت تاهي بارامتر تيست ايا سميك هذا اللي هينا من بارامتر تيست هذا ده ترى وكله مرك لا سمينا يا دي واحد او لو سميت كل حري انفرنس او هايبوثيسيس وحقصر ان استعماله من بارامتر تيست اللي هو سمينا يا قصر كل هذا انا وصف من تيست واحد معاصر لكن هو ده واحد تستجري وان فاريبل عليه فاريبل عادي لكن ده تقدر سعته اول ويسمي هل فاريبل وكان نقطه نورمال سيربيوت وكان هو هي يعني هنا فاري بل كلمة اللي بتستجرينا أو نورمال سيبيت أنا أح أصل يعني صح مع هذه نت كم يدو نورمال سيبيت وصل هين يا اللي سنة هين الله هذا نعيم ما بتستجرينا سنة هنا طبعا كده سيام بسوط طوبة يا سلام عليكم ورحمة الله.